anigu markii haddaan nahay xisbi ucud waanu eegnay waxaanu baaragaynaa lixdii qofii ka soo shaqeeyey arrintan. Waa chaaniskii u dambeeyey aanu siino Muuse Bihi. Warqadani waxay si toos ah ugu socotaa golaha xildhibaanada. Dalkeenu maanta fidnimo aanan inagu gacmaheena ku abuurnay oo balaayo ninkii labaa sheegay madaxweynuhu gacantiisa ku abuuray. Dadka waxna moodiyada anaga iyo Muuse si balana wada shaxaadaa madaxweynaha. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka wicid injineer Faisal Cali Waraabe oo kulan warbaahineed ku qabtay xafiiska xarunta wicid ee Hargeysa ayaa shaaciyey in uu ogolaaday go'aankii ka soo baxay guddiga dhexdhexaadinta ee isku xilqaamay isku soo dhaweynta xukuumadda iyo mucaaradka guddigaas oo ka koobnaa ganacsatada Soomaaliland. Maanta taariikhdu tahay 27-kii bishii 8-aad 2022 shir emergency ayaa xisbiga cadaaladda iyo daryeelku uu isugu yimid xarintiisa golaha fulinta iyo hoggaanka ayaa halkan ku shiray. Waxaanay ka shireynay ugu horeeya waxa weeyaan warqad ay soo saareen qolada ganacsatada ah ee ugu mudan Soomaaliland, ganacsatadaas oo ka dhiidhiyay ama ka damqaday maanta khilaafka siyaasadeed ee jira ee dalka ka jira. Go'aamada xisbigu qaatay waxaa idiin sheegi doona guddoomiyaha xisbiga cadaaladda iyo daryeelka mudane Faisal Cali Xuseen. Aniguna waxaan doonayaa inaan in yaro taabto tala soo jeedinta ay soo jeediyeen. Tala soo jeedinta ay ganacsatadu soo jeediyeen waa laba qodob oo muhiim ah. Labada qodob ee muhiimka ahi waxa weeye in la dedejiyo lana dardar geliyo sidii commissionka loo dhammaystiri lahaa. Waayo had iyo jeer maxay haytay commissionku waa hay-adda ugu sarreysa ee haddii la eego xagga doorashooyinka technically u qabanaysa muddada u samaynaysa. Qodobka labaadna waxa weeyaan in la isku sidko labadii doorasho ee xisbiyada, in la isku sidko labadii doorasho, doorashada madaxweynaha iyo doorashada ururada. Marka qodobadaas ay noo soo jeediyeen waxay kaloo soo jeediyeen oo ay sabab uga dhigeen duruufaha jira awgood kharashaadka fara badan ee doorashooyinka nagaga baxa iyo had iyo jeer in aynu 5 sannadoodba 6-7 doorasho galno, taas ay ku taliyeen in lasoo ururiyo doorashooyinka laga dhigo un 5 sannadoodba 2 jeer oo intii doorashee la isku sidki karo la isku sidko. Intaasi waa tala soo jeedintoodii. Anigu waxaan baa soo jeedinayaa tala soo jeedintii ay noo soo jeediyeen. Warqadana waa warqad official ah oo ay anaga nagu socodsiinayaan iyo madaxweynaha. Waayo waxay khuseysaa waxa weeyaan doorashada madaxtooyadu, xisbiyada qaranka iyo ay khuseysaa iyo madaxtooyada. Waxaan ku soo dhaweynayaa guddoomiyaha xisbiga cadaaladda iyo daryeelka inuu go'aankii maanta xisbigu ka gaaray uu inoo sheego. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin. على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم إلهي مهد سبحانه وتعالى إلهي مهد له إلهي قاد معينك بدين نسيا مهد له إلهي قاد روبك نوفري ومهد له ما أنت وحن إن شاء الله هاي شركة ونسكوني مي إن عادي جهين وحن كتشرين اي وحن كي اللهين تلسوجين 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 صدح دان مضانه بعمل الشركة iyo saddex kale ayaguna gacanta siiyey. Waxa weeye annaga hadda ogtiin dee xisbiga ucid mar kastaba wixii xalay dalka u dana ayaanu taageerna. Ra'yada badankooda amba annaga keena, amba hadduu cid kale keentuu yahay dal qaran waanu taageerna anaguna eegin dantiyada qaarka ah ta xusbiga iyo ta aniga shaqsaan guddoomiyaha Faisal aan eegin. Waxaan ka horeysanaa wax kastaba danta ummadeena oo taas ah wixii aanu u samaysanay xusbiga ee aanu la baxnay cadaalad iyo daryeel magaca ka muuqata. Anigu shaqsaan Faisal aan ahay
toban litro bensiin dalka kama qaato iska daa mushaar kab ka yar la nasiyo barna waa qisha qaalayna dadka barna xafiisan ku bixinaa barna media ayaan ku bixinaa barna masaakiinta dadka waxna moodiyada anaga iyo muuse si balan oo wada shaqada madaxweynaha wax ku tarnaa weli waa la leeyahay ogyahay waxa weeye dalkeenu maanta fidnimo aanan inagu gacayna ku abuurnay oo balaayo ninkii labaa sheegay madaxweynuhu gacantiisa ku abuuray ayaa lix bilood oo adduunka uu ka jooga qalalaasa dhaqaale xumi nabadgelyo xuma ka jirto dagaalkii ugurahayn ka socoto abaarina haystaan koofina haystaan suuq inaga gubtay oo aheyd inaynu xoogeyna iyo caqligeena midayno si dadkeena aan u daryeelno oon adduunka wax u weydiina waxuma hayne ayee in madaxa isku kan xira lixs si booqaa looga baxo dulqaad badan dulqaad badan baanu keenay odayaal baan keenay taariikhda wada socotaa guddoomiyaashii baanu keenay guurtidii baanu keenay xal madaxweynaheena waxaan ahayn maya maya tayda sharci sharci isagoo sharcigi duminayo sharci ku hadlaya waxa weeye ilaahay baa noo soo yidhi waxaad ku dhacdo wax gamciina ku shaqaysateen muuse waxa weeye waa dembigeyni igu soo baxa camalkeeni weye dad isxaasidaya isqabyaaladeynaya waxba isku ogoleen kaasoo ilaahay ku salida waxaanu ka codsanaynaa horta marka hore maxamed siyaad barre dagaalkii SNM ku qaaday wuxuu ka dhashay markii la arkay ummadda la fahmay loo qaatay oo dhacday inuu maxamed siyaad barre beelaha soomaaliyeed uu soo beel gaar ah uu tacaddi ku wado beesha reer sheekh saxan halkaasay SNM ku samaysatay maantana haddee maxamed muuse biixow beelaha reer soomaaliland loo arka inaad beel gaara aad tacad ku wadaa soomaaliland dhisi mayso tacab khasaare afartankii sane toban sane aan dagaalaminay soddon sane aynu nabaddaa ku xajinayn ilaahay rajo qabnay way baabaysa ma dhici kari maxamed siyaad barre ma u dhicin inuu hablo yaryaro oon qaan gaarin andereja oo iskuwada hayba in suuqa laga xiro maalinta ufo labaad mudaaharadii maxamed siyaad xabad dadka lama dhicin maanta waxaa maxamed siyaad barre ka xishooday ayaad ku kacdeen taasna maa haddan qaran tu adiga madaxnimada kuusi haynaysana maahe waa mid soo dedejinaysa burburka soomaaliland iyo mugdi aad gelinaysa lagaana yeeli maayo ilaahayna may kaa yeeli anuuna kaa yeeli mayno biidnillaahi kariim anigu marka haddaa nahay xusba ucud waanu eegnay waxaanu baaraganaa lixdii qofii ka soo shaqeeyey arrintan waa jaaniskii u dambeeyey aanu siino muuse biixi warqadani waxay si toosa ugu socotaa golaha xildhibaanada golaha xildhibaanada waxaan ka xumahay oo ku soo baxay ashaab oon warqada ka seexanay annagoo tix raacina distuurkeena oo qoriya xildhibaankii shuruudihii lagu soo doortay mid wada jebiya inuu kursiga baayayo inay maanta rag xildhibaanadii ay leeyihiin xusbiyadii ka soo baxay hala baabiyo urur hala sameeya waxaan adduunkan ka dhacdayna maaha hadduu dalkeenu maanta shaqaynayo oo institutionku inoo shaqaynayo oo maxkamadu inoo shaqaynaysan may dhacdeen taasay dhacdo waa habran lahaa sharcigu ilaalin lahaa waxaad maanta kubaddu saarantay golaha xildhibaanada weygeda jooga hadda mudane axmed khaliif waxaan idinka codsanaynaa xeerkaa loo bedelayo adduunka ma dhicin doorasho toosa oo urur loo tagtama wixii ka yimaado khasaare ururaa jilib jilibka loo furanayo
وحي كيما دهل ومك على كالصاري وحكم مسؤولة هذا الحاج علي هي مدحوينها محمد مصبيح وحن أدوه كدعين شرعي أنو شرين شديي أو لو فصحي بارمان كاللوغ قصبي إني أو قلالان أو السميان متوسا لغو تيو لغو مسلحي مصبيح وحلينا هاي برشير هي سومالها علم الدين بس كان عصت هذا سيفا سوسايتي تدوينه شيوخنا هوينك إن أنا لا لا تاجر أو أنك أم با ما كان ساي سوتشي دين تا أي سوتشي ديان حبنا حاس بارما كان ما كان نقول علينا هي البانو تاجر إنه أور فرنا يا مصعون السيد دلك هذا إذا تاك ما أنت إنك كتبته تحلب أنا هان ميسان مثل كسوة تولي يسبكو نقنطونا ذاتك مشاركة مساكين تا عار القادان السان أشور تولي مشاركة لكسي أيو قاتشوني ما فردي السان قال ياش سوغة لك اللي قرية وحلية لها السيداي ملحوين أو حلية هاي قول تاسا قودن بيسي هالكاس جانسة كفاية جسو قروب كاقة أمر كسي إنه بحق السيداي إلهي من سبحانه وتعالى تلا سارنا صلى الله تعالى إلهي وحن كبر سبحانه وتعالى إلهي دلكين دات أمت استعالك يا رهو قان ولكسن وقيب كستوى إلهي نسيه يا إلهي كبر إلهي داتك يا وحن لأي مرك لأي مرصد حابة رالي نقا هذا أنا قوم بيد سينين أنا قوم عفمان سينين أنا قوم سينين مقالان سايا تعليم وحبار الشو إنا ندوشينا كومورا نو ونكو يو يوتنو عيب بينه وطع إلهي المحاكمة أنا سامح دان أي إلهي تكبر يسوع وتعالى نسأل وحن وقت نبيك مدحوين وحن كلها هاي وحن دلك كده إما تسميسي سودة دانيرتا هوين كو كم دين هبلا يرير كود بكي جيسي سوي لباتي تشيرو تاي كود جيسي مقالان ساي مندارا إلها جيسا كلا بحثتي سودة وأن كنا تاجر أينو كم عايز قبسنو أينو أوارتا سيدا أينو قا دل وجرمن هاي شقينو أنو دلال كين يعقل كين مدينو تحسن كوني تتكلم تقول سودة إن شاء الله حمسة حيد وركلان تافك سمالك سي بي تي في أرجيزة